سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعن أو نكسن دا وضي المل والباد جوكتان با قضو بضاد ورركناكم أغلي دونتان وحاكم ذا قوم يدا ورمضا وباب الكي أبو عسل عودا وكدناها دولة فضرال كي ثوبيا أيضا يعيد مضا ورمضا اليو بوليسكا يجام هذا أولا على شعيري كوضا هلنا سيدي قوم يدا ورمضا يسوى ذا الجرع هاي ودا قال من هذا مولد قال من هاي دولة فضرال كي ثوبيا إذا ما عدو ترى بضرو كاتر سنة عيدا كان ليو بوليس كاي ديغان كورمضا ياسو وين وقبي راي ديغان يهان دا أولا يهو قلقا بلاران كوودا ديغان كورمضا يهو جامعة دا أولا يسو بنكتاي إذا ما عدو ترى بضرو كقرين جميع حركو تالا برتماها قبل كورميا ولغو تاوبرو ديغان يهان دا أولا أولا يا بريه وقدن بيسبة تاوبرا إذا كما نان كميدا هاد ديغان يهان دا أما دليل يرد سيدا وير وصو بيريس الدقال يها ندا أولا سيا يولاد دقال ما نعيد مدى جولد يا مامولكا قبلكا أورمي يا يضحالكا سي جمهدو أي كوسو بندقيس عيد مدى أبيدو عسلا وينها الدقان كسو مالدا مصطفى محمد عمر يا مدحوينها كونفر قلبت سومالي عبد عسيس لفتا قرينة ايا يشيس ورنعها كجار إلا دقالن كحوق قار قجي حسدا يا مالمي وقدن بي وير الرضا حوق قوا يدول الدقان كسومالي دا عبد عزيز لفتا قرينة وكسو قرينة مقالة جيك جيكا يا عاصمت دا الدقان كسومالي دا ايا هالكا سيمانتا كلاكم يا مدحوينها دول الدقان كسومالي دا ايا ضي كوضا هالنين سيدي سوضا جرا هالولاس دقالن حوق قار قجي حسدا حدود ده الدقان ده سيوه ده جيرها اللوسو لها يوضا عيدن كا الدقان كو ايا او القلعو لسكا ودان حدود ده دول الدقان كسو ماري ده ولو ده اقو قبل كا باكول ايا مامول كا كونفر قلبه ده سومالي مامولا ده السومالي لان يا بطلان ايا كده عطاقن تا عراد يا ابي ده وقو عسلين ايا ده عيد مده هبكا عرس ده السومالي لان ايا وصو روقان صده دن كا مامول كا بطلان حاسو يشيع عيدن كا بطلان ايا دفزيادو اوه كا قوضا goobaha isku hayaan xoogagan dagaalamaya waa Soomaaliland iyo Puntland maamulka Soomaaliland ayaa wacad ku maray in Puntland gabi ahaanba burburin doonaan ciidamadooda ay la joogsanayaan ilaa ciidamada Puntland ay gabi ahaanba ka saaraan dhulka lagu muransan yahay ee u dhaxaya maamulada Soomaaliland iyo Puntland madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaali Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dalka dibadiisa uga baxay asagoo gaaray dalka Uganda madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah kale madaxweyne Museveni ayaa halkaas si weyn loogu soo dhaweeyay ayadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu safarta casuumaada dalalka saaxiibada raba inay la sameeyaan dalka Soomaaliya ay si talantaalisa ay iskaga soo daba dhacayso qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay sideedda bisha sideedaad labada kun labaatan iyo labada haddayna u gudagalo wararkeenni oo faahfaahsan qowmiyadda horumada ayaa diyaarinaysa ciidamaad u tira badan ama abaabulkii ugu cuslayd wada ayadoo jamacadda hoola ee ka dhanqaada gobolka horumadu ay si weyn iskugu dubariday dhalinyarada gobolka horumada ama dhalinyarada u ciil qabta ama u helan inay la dagaalamaan ciidanka dowladda ee sida weyn howlgalka uga wada bartamaha iyo waqooyiga gobolka horumada jamacadda hoola ayaa tababar u soo xidhay kumanaan dagaalyahanna oo dhalinyarada gobolka horumada oo muddo dheer lagu tababarayo gudaha gobolka horumada iyadoo halkaasi loogu sameeyay xaflada qarinjabina ciidamo kamaando oo aad u tira badan halkaasi lagu soo bandhigay xoogaga horumada ayaa gudahaan gacanta ku dhigay baaliri shacabka deegaanka horumada ayadoo shacabka horumada uu si weyn ula dhacsan yahay abaabulka ay wada jamacadda oo la
iyo weerarada ka dhanka ah ciidanka dawladda ee jamacaddu sida weyn uga diyaarinayso gudaha gobolka Oromal ayadoo jamacaddu ay furtay xeerya lagu tago dagaalyahanada oola ama ciidamada deegaanka xoreynta Oromiya gudaha Oromal ayaa soo diyaarinaysa baa la yiri sida ay midnimo qaran u wada samaysan lahayd si wada jir ahna ula dagaalamaynaa dawladda Itoobiya ayadoo dawladda Itoobiya ay gobolkaasi ciidamo aad u tiro badan ku sii daabulays hase yeeshee dagaalada u dhaxaysa oola iyo ciidanka dawladda ayaa marba marka ka dambay uu ka sii dhalanaya khasaare aad u badan oo soo kala gaadhaya xoogaga ku dagaalamaya gudaha gobolka Oromo madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaali Cabdi Casiis Lafad Garab ayaa heshiis hordhaca ka gaaray la dagaalanka xoogaga argagixisada ee dhawaa weerarada culus ku soo qaaday dawlad deegaanka Soomaalida madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa maanta qasriga madaxtooyada dawlad deegaanka Soomaalida ku soo dhaway Cabdi Casiis Lafad Garab waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Lafad Garab ayaa maalmi ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Itoobiya isagoo dhawaan diyaarad military ay ka qaaday magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hase yeeshee heshiiska horraca ay gaareen maamulada Soomaaliya State iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si waafaqsan warbaahinta loola wadaagay hase yeeshee waxaa la sheegay in heshiis horraca gaareen oo la dagaalanka xoogaga argagixisada sida deegaanada xuduudaha laha dawlad deegaanka Soomaalida gobolka Bakool oo dhawaan ka dhacay dagaal aad u qaldan khasaare aad u badan ka dhashay dadka abaaru ay tabaleen halkaas si weyn ay ugu barakeeceen ayaa labada dowlad ka wada shaqeynayaan baareysi amaanka deegaanadaasi loo wada sugeeraha maamulada Soomaaliland iyo Puntland ayaa colaad aad u adag ka dhex taagantay iyadoo ciidamada Soomaaliland ay u soo ruqaansadeen xagga deegaanada Puntland Soomaaliland iyo Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyay hanjabaad hawada soo marinay hase yeeshee ciidanka Soomaaliland ayaa wacad ku maray baareysi gabi ahaanba inay ka saari doonaan ciidamada Puntland deegaanada ay ku sugan yihiin ama goobaha lagu murasay ee maalmihii ugu dambeeyay sida weyn ay isku hayeen waa maamulka Soomaaliland iyo Puntland dhawaan ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi inay ciidamadooda awood u leeyihiin gabi ahaanba inay maamulka Puntland ka takhalusaan ama ciidamada Puntland deegaanadaasi laga xayubiyo gacantana ay ku riyaan ciidanka Soomaaliland hase yeeshee Puntland oo si weyn isu abaabushay ayaa difaaca aad u adag deegaanadaasi ka xidhatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku aaday dalka Uganda iyadoo halkaasi uu si weyn ugu soo dhaway madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa marti qaad rasmi ah u sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafud heer caalami ah uu hoggaaminayo ay gaareen dalka Uganda halkaana ay madaxweynaha dalka Uganda kulamo xasaasi ah kula yeelanayaan oo xiriirka iyo calaaqaadka labada dal dib loogu cusboonaysiinayo dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dalalkaa in xiriirka wanaagsan la leeyahay waxa ka mid ah dalka Uganda iyadoo xasan sheekh maxamuud uu gabi ahaanba saxayo khaladaadkii hore ee wadaay dowladdii hore ee Soomaaliya sanaya kulanti dambowacan salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.